kulanka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta waxaa looga hadlayay arrimaha fatahaadda webiga shabeelle ee uu saameynta ku yeeshay degmada afgooye waxaana kulanka soo xaadiray ilaa 104 xildhibaan kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed mursal waxa ayna xildhibaanada dalbadeen in loo yeero wasaaradaha gargaarka beeraha iyo caafimaadka si wax looga weydiiyo fatahaadda webiga shabeelle oo ku sameeyay degmada afgooye waxa waaye dadka cabanaya haddaa aragtid dhibaatada ay ku jiraan waa yaabaysaa waxaana jiray dowladda dhexe waxay u xil saartay guddi gargaar oo wasiiro ka kooban maalin dhexdaasa ah waxaa ila soo xiriiray eridan hadda al-shabaabku u badan yahay uu furow iyo qasax dheera dad degan oo ka soo qaxay oo baydhowyin bakaarihii kaydkii masagada ahaa aada duumay markaas waxaan u tagay wasiirkii gargaarka waxaan dhahay meelaha al-shabaab ay haysato dowladda xukunta soo saas maa dadkii soo qaxay inay wax u qabato ayadaa laga rabaa waxay yimaadeen baydhowa yimaadeen ugu yaraan 150,000 oo qof oo soo qaxaya jooga kaydkoodii masagadii biyaa kale aan aad uga xunnahay hay-adihii gargaarka iyo dowladdii federaalka iyo dowladdii maamul goboleedka inay ka gaabiyeen arrintaas waxaan aad iyo aad ugu eedeynaynaa gaabintii laga gaabiyey xataa muuse gaari laheen webiga webiga leebarkiisi waa dhaafay kor uu dhaafay waxa dhibaatada intay micin ka hor in laga hortagay ku fiican tahay markii ay fatahaaddaas ay soo bilaabatay yiraan kasoo fatahay webiga oo haddana u soo gaaray shabeellaha dhexe dabcan hadduu webiga ka fatahay jowr ama balcad ama mahadaay afgooye dabcan waa kusoo socdaa markaa reer afgooye waa iska foojignaayeen laakiin hadda awoodi waa ka baxsan tahay magaalada biyaa qaaday marka arrintaasina nama qabato annaga dadka aan u joogno aan maaragtii aan xildhibaan u nahay oo nafsadeena riski aan u gelinayno oo dadka aan u shaqaynayno waa dadka shacabka ah marka dadkii shacabka aa u shaqaynaysid haddii qolada qaabilsan oo kusayso wasaaradda gargaarka ha noqoto wasaaradda caafimaadka ha noqoto wasaarad kasta ha noqoto hadday wasiir xildhibaankii aan jaanis la siinaynin oo maaragt dadkiisiina u gargaaro gabagabadii guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal ayaa waxa uu sheegay in loo magacaabi doono guddi ka shaqeyn doono u kurgalka xaaladaha degmada afgooye iyo saameynta webiga uu dadka ku yeeshay fatahaadda magaalada afgooye oo ay ka dhasheen dhibaatooyin fara badan oo ay ka horeysa barakac markuu yimaadana waa dareemi kartaan waxaa ka dhalanaya waxyaabo fara badan oo caafimaad darro ay ka mid tahay oo xildhibaanada halkan hadda ay ka sheegeen iyo dadkii soo barakacay oo sahay aan ahayn haysan ama waxyaabihii daruuriyaadka ahaa aanan haysan marka dhammaan xildhibaanada halkan ka hadlay oo warbixin naga siiyey fikirkoodana cabbaray xalka sidii ugu gaari lahaana talooyin ka bixiyay waxaan qaadanaynaa in guddi degdeg ah loo magacaabo fatahaadda webiga afgooye ee shabeellada hoose guddigaas oo ka shaqeyn doona sidii loogu gurman lahaa cabdulaahi maxamed sheekhdoon raadiya tusmo iyo telefishinka CNA magaalada muqdisho